dhacdooyinka tagto iyo taagan waxay leeyihiin suurado mataaneeya isu eegidooda sidoo kalena waxay leeyihiin misaal midbatan kale tusaale loogu soo qaato xaaladda colaadeed ee degmada ceelaf weyn oo haatan mashaqo qaran ka dhigan iyo dhacdadii mataanaha la ahayd ee sidan oo kale laba ka mid ah beelaha wada degan degmada ceeri gaabo uga dhex dhacday maxay ku kala duwan yihiin dhacdadii ceeri gaabo oo xal waara laga gaadhay iyo tan haatan loo caala yahay wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed arrinta ceer afweyn oo khasaare ahaan noqonaysa middii ugu cuslayd sidee buu ku waajahay sidoo kale dhacdadii ceeri gaabo kolka dhan kastaba laga eego tan maanta ka cuslayd ka cabsi badnayd kana adkayd sidee buu u waajahay una soo afjaray wasiirkii arrimaha gudaha somalilan ee wakhtigaasi maxamed nuur carraale duur xaaladda degmada ceelaf weyn iyo colaadda alooskeedu soo noqnoqday waa mid xukuumadda talada haysa iyo tii ka horraysayba ay ku fashilmeen jeeray damiyaan ha joogte ka xukuumad ahaan ayaa xilligan tuhun weyni ku gadaaman yahay tuhunkaasi oo tahliwaaga xalku sabab u yahay waa ay daba dheeraatay waanay soo noqnoqotay waxay qabuuraha ku dartay tan iyo bilowgeedii dad aan afartan ruux ka yarayn waxaa u dhaawacmay boqol ruux dad ka badan oo badankoodu naafo ah hagrasho baahsan iyo dhayalsi xooggan ayaa ku gadaaman isku day kasta oo xukuumadda kulmiya ku baadi goobeen nabadaynta mashaqada macdanli'ida nabaddii degmada ceelaf weyn cirka ku laashay waxay meesha ka saartay awoodda dowladnimo sawirkii bulshadu ka haysatay kasakow xukuumadda oo idil waxaa daminta iyo soo afjaridda colaadan riiqdeedu dheeraatay ay waajibkiiyo shaqadiisa tahay wasiirka arrimaha gudaha somalilan oo isagu qaranka uga wakiil ah amniga iyo arrimaha gudaha bal haddaba tallaabooyinka uu qaaday wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed intaynaan gudagelin aan dib adin xasuusiyo mashaqadii colaadeed oo tan mataanteeda ahayd ee cirka ku laashay nabadii caasimadda sanaag ceeri gaabo waxay ahaayeen maalmo qadhaadh oo magaalada dhexdeeda hadhka cadlays ugaarsado waxay ahayd mashaqadii sababtay inaan makhribka dabadi cidina naf ku aaminin gudaha magaalada ceeri gaabo waxay ahayd shaqaaqadii galaafatay dad badan oo rayid ah waxayna ahayd middii sababtay in aano qabiil mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidankaba gudaha ceeri gaabo loogu dhex toogto wakhtigaas waxaa wasiirka daakhiliga ahaa maxamed nuur carraale duur xilligaasi ceeri gaabo way isa seegtay hubka fududina wuxuu bulshada ugu jiray kaalinta ulaha xarragada koonfurta magaalada ceeri gaabo iyo galbeedkeedaba waxaa kala fadhiyey ciidama beeleedyo si weyn u hubaysan nabadduna cidna faraha uguma jirin haddaba bal aynu dib u daawanno hadalkii wasiir duur ee wakhtigaasi ee daawada iyo dabdaminta u noqday colaadii ceeri gaabo shaqada halkan ka jirtaa umaanaan iman inaanu cid gaaro xumayno ama xaaladda taalle ee xun xuma ku sii biirino ta qarinkii madaxweyne siilaaya ugu magacaabo waxaa ka horreysay qof walba tuu ilaahay mas-uuliyadda saaray ee ah inuu wanaag sameeyo oo ixsaan sameeyo oo cadaalad sameeyo taasaana ka weyn oo ka ballaaran taasaanan ilaahay qof waliba loo hortegaya annagu waxaan u aragnaa nabadgelyo darada halkan taalla inaan ahayn mid beelaysan waa mid xukuumadaysan xukuumaddaanse raggii xilka loo hayay waxaa la laayay raggii daraiska gashanaa waxaa la laayay mas-uuliyiintii qarankii halkan joogay iyagii baa la ugaarsanaya waxaan u aragnaa in xukuumad diid ay tahay waxaan u aragnaa inay nabaddiid tahay waxaynu u aragnaa dagaal ka dhala dowladnimada inay tahay insha allah bidmillaahi baari ka hadhimayno wakhti kastay qaadato gacan ku dhiglayaasha ka hadhimayno waxaan u jeegaynaa dadweynaha reer ceeri gaabo waa isku absaanteen afar beelood baanu nahay baa tidhaahaan wallaahi beel keliyaati waa maxay beelnimada ka dhaxaysa ka somalilan koonaheeda dega ee qaybinaysa dadka walaalee halkan dega waxay beelnimada qaylinaysa yaa isku beela inta halkan degtaa isku beela inta halkan degtaa isku dana inta halkan degtaa isku walaalaa inta halkan degtaa dani ka dhaxaysa nagama dhaxayso qofka soomaali nabaddii ka faa'iidaystay waxaa kaloon arkan gobollaha ka mid tihiin
أو كوا بريهين أو نبت قلي الضردي ملهي يو قدار علاية وعن تقبار ما شلي صدق كل أرضي ما يسكون لذا وجرا صدق كل يشنب قلنا كام عداي وجرا نبت قلي دي بيكف فائدين وح هجاي دت كودي وح جرت كودي بعد نبت كوا هجاي سياسة كودي بعد نبت كوا هجاي أدهي كودي بعد نبت كوا هجاي أربعة وقام بريهين مدى قالما إنا كيروا بين إنا يربع دقالما هي إنا مدى يريد السمدى كليما هدان أضيقوا خلاصهم هدان سياسيقوا خلاصهم هدان قلبة شوقوا العكتة سوترين إنا كمارك الله بومبوليو دقالما هي هدي باتدو دعتا الله قولوا الله يبور عدنو كي النسولية دنبت عدنا وديبي مين عدنا قلطة شمه إنو عد ولي بصوت الشو أمان نبت نو كينا أما أولاد نو كينا أمان نبت نو كينا أما أولاد نو كينا عدي أولاد قوانستا عدوب خرم بنا يندقار قريحة والنبض خد دقال ما يسا والدولة النبضة إلى علينا يسا وقوة ما انت على رأي يطبنا انت أسان حيا ان كانوا الليف بان هنا يا وايو إذن كل ليف بان صوروا لنا يسا حقا وحكا دولارا لنا يسا وحن حيا قارا ليف لان صوروا لنا وهم لو كيني وضرب كي وكو حبا نبض الله خد دقال ما ينمان نبض الله إذن كل دقال ما ينا نبض الرد الرق ولي عليسان اي وجه قودة كم مقطو إنه يولي باهل دي كبانو ميرسدا شيطان كيسكن نار شيطان كيسكن نار وطهام مقالة دي نمعدي إلهي ككفر دي دابا ديرنا ميرول باسكري بان قريه وحاني دي كعطسان ايا انت انو هاوش اخو جرو ننو نقولي بابا دهال مري ايضا ما ذكرن كو حي عمر كو قبان قفك قريقة ستا قبط او حرا قريقة ناكا قادة هدو خود دقال لما خود دلا سو مغلي مايسان ايضا ما ذكرن كو حي عمر كو قبطان ninkan nabadda diida ee isagoo sharciba qori suuqa la maraaya ama waxa ku qabteen inay dishaan ciidanka qaranku uu kaas kareeynaa anaguna waan koodeeyneena walaalnimo siman baan idin ku qaabilaynaa waxa tabanaysan baanu eegaynaa ciidanka qarankuna mas'uuliyadda ino haya waxa weeye sugida amniga oo gorgortan lahayn sugida amniga oo aan gorgortan lahayn intan ka badan hadii loo baahdo la dalabkayga ku xidhan intan hadalkaasi fagaaraha uu waqtigaasi ka jeeriyay wasiirka arrimaha gudaha duur kadib ciidanka qaranku nabadda gacanta ayay ku dhigeen waxa dhacday hubka dhigistaasi iyo sugidda amniga kadib waxa uu wasiirku qoda galay xanantirka iyo isu laabxaadida beelihii dirirta muddada dheer dhexdii waana ta keentay nabadda iyo xasiloonida tan iyo maanta ka jirta magaalada ceeriga waldanka kalena xal u helidda iyo ka dhexdhalinta nabadeed ha joogtay toddobaadkan oo dhacdooyinka colaadda labadaasi beelood ee degmada ceelaf weyn ka ahayd midii ugu foosha xumayd ee taariikhda abid soo marta somalilan horraysi iyo dambaysaba wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed tallaabo noocee ah ayuu ka qaaday kamuu bixin hargeysa umuu xidhan dhexda xalinta walaalaha isku birjabay manuu muujin dareenka turjumaya ka dhab ahaanshaha xal xukuumad ahaan uu ku metelayo soo afjarida colaadaasi hase yeeshee xafiiskiisa wasaaradda daakhiliga ayuu warbaahinta u mariyey hadal bulshadu ku macnaysay kelmadihii baaridka ahaa tana madhnaa ku dhaca iyo ka daacad ahaanshaha xaaladda meeshata bal hadalkaasi wasiirka ahina aynu barbar dhigi doono waqtigii wasiir duur aan dib idiin daawad siiyo waxaan tacsi guud aan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhacdada ku geeriyooday ee waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo ehelkii ay ka geeriyoodeen ilaahay samariyo iimaan ha ka siiyo inta dhaawacaana ilaahay waxay nooga baryeenaa inuu caafimaad degdega uu siiyo arrinta dhacdada ah ma aha markii ugu horreysay ee deegaankaas degmada ceelafeen labada qoys ee walaalaha ah ee isku deegaanka ah ee dhaleeyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday ma aha way soo noqnoqotay dhacdadaas haddii ay soo noqnoqotay tii maalintii dhaweyta ka dhacdeena waxay ahayd dhacdadii ugu cuslayd oo murugo aad iyo aad u ballaaran xambaarsan in la joojiyo colaadda in dadka dhibta laga daayo
مش اللوطة قال لما ياو ماله أبارتي وقعد كده كل عدي وماله هدا كون كوه حوله النال وماله خسارة فرها بدل حوله أي كون جارين هراغي يباغي كسوة سوى تبحي أبارتي مكنور كسندو دينا هيسيبا ماتنا عرادا لنحنك في لواء أي تدوينها سومالي لان كون نقط كدب كوركي أي ورباهين تكضع وضيب وسيركي أرمها قدها سومالي لان كاهن او قدها عاصمة دا سومالي لان شير شرائد كده حضليا دعدا دا أرقاق حقالي سي تدوينها قدو يدبت با إسلام مركاسينا سي آن حل كسلو أركينين iyo baraadii uga hadlaya boqta amniga qaranka ku sii fidaysa Abdirsaq Terra Hargeysa.